maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad heerkeedu sareeyso oo lagu abaalmarinayay isla markaana lagu dhiirigelinayay ardaydii guusha waxbarasho u soo haysay gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Soomaaliland. Munaasabadan ayaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraade oo guul ku tilmaamay u soo hoyatay gobolkan. Waan ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guusha iyada maanta Burco soo hoyatay kow waxaa iskale waalidka, laba waxaa iskale macalimiintii barbaartaa soo saartay. Waanu idinku hambalyeynaynaa, waa noo hiiliseena, Allah idin hiiliyo. Ardayda halkan lix arday baa laga qaatay, lixda arday laga qaatay dee labada jaamacadood baa qaatay. Marka lix la gooyo dee maxaa soo haray? Dee waxaan umeeyaa todoba isku soo baxsan, waan umeeyay hadalba ma jiro. Todobada arday annagaa fiiga jaamacadda ka baxeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Qaari iyo Cabdiraxmaan Laki oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna soo dhaweeyay ardaydan guusha lama huraanka u soo haysay gobolka. Ardaygii ugu sarreeyay Soomaaliland oo kasoo jeeda dugsiga Dayaxa ee magaalada Burco halkan ka hadlay ayaa ku tilmaamay inaan la qiyaasi karin farxaddiisa maanta. Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo ardayga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliland oona ah arday ka tirsan dugsiga sare ee Dayaxa. Sheekh Cali Warsame, Caaqil Xasan Dhuuxyare, maamulada afarta iskuul ee Sheekh Bashiir, Sheekh Ibraahim, Dayaxa, Ismaarti ee sanadkan ku jiray kaalmaha hore, guddoomiyaasha jaamacadaha Burco iyo Golis, arday waalidiin halkan ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay in loo baahan yahay in halkaasi laga sii kordhiyo dadaalka, iyagoona u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dadaalka geliyay ardaydan. Intii munaasabadani socotay ayaa ardaydii natiijooyinka wanaagsan u soo haysay gobolkan oo sanadkan tiradoodu dhammayd 13 arday oo isugu jira hable iyo wiilal lagaga farxiyay, waxaana waxbarashadooda jaamacadeed dammaana qaaday 7 ka mid a dowladda hoose degmada Burco, halka 5 ka midana ay qaadatay jaamacadda Golis, halka ka kalena ay qaadatay jaamacadda Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.